guusha gudoomiye Yasiin Haaji Maxamuud Faratoon oo ahayd mid hore loo sii ogaa ayaa waxa ay horseeday afar qodob oo waaweyn ayaa ku deeyeen doorashada mas'uulka kan aqalka golaha wakiilada ayaa isaguna waxa uu diray fariin muujinaysa Soomaaliland inay tahay mid hadaba ayaa ka dambeeyay guushan oo horseed u ahaay isee guuldarow tahay xiisada magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Suul ka taagnay 6 bilood ee ugu dambeeyay muxuu ka bedeli kara Mustafa Faratoon waxaan aan ku soo koobaynaa warbixinteena aqalka golaha wakiilada ayaa u diray fariin cid kasta oo Soomaaliland ka soo horjeeda maanta waxaan ay u caleemasaareen in kasto guusha la sii ogaa gudoomiyaha golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland Yasiin Haaji Maxamuud Faratoon oo hore ugu guuleysan waayay markii uu kula tartamay Cabdirisaaq Khaliif Axmed saameyn iyo galaangal badan oo ay ku lahaayeen huwanta magaalada Laascaan oo iyo siyaasiyiinta daaha dabadiisa ka maamulaya ayaa suurtagal weeyay waxana ay muujiyeen suudimaha Soomaaliland in aanay ka socon karin wax Soomaaliland aan tan u ahayn fariinta miisaankeeda wadatay ay direen xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa waxa ku lifaaqan afar qodob oo ka koobad yahay magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Suul muxuu ka bedeli karaa gudoomiyaha cusub inkasta oo ay xeeldheerayaasha siyaasaddu ku kala duwan yihiin hase yeeshee meel dhow markaynu ka eegno haddii aanu xiisadda magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Suul wax ka bedeli karin siyaasiyiinta iyo xulufada bariga Suul kuma ay mintideen in aanu noqon gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland taasina waxa ay si cadaah uga rogaysaa Mustafa Faratoon inuu wax badan ka bedeli karo xiisadda ka aloosnayd 6 bilood ee ugu dambeysay magaalada Laascaan oo ay waqtigan xaadirka ah tahay gabagabadii iyo sidoo oo kale dhammaadkii huwanta halkaas ku sugan. Lambar laba. Mucaaradka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay marti gelinayaan muddo 7 gudihiisa laba guuldarro oo siyaasadeed. Taasi oo ay adag tahay sida ay uga soo kabsadaan sanadaha fudud ee nagu soo haya. Ugu horreyn doorashadii 2 sanadood ee ugu dambeysay murankeedu taagnaa ayaa lagaga adkaaday oo waxa soo horreysay doorashadii ururada iyo asxaabta badan iyagoo guuldarada siyaasadeed marti gelinaya ayaa waxa u raacay gudoomiyaha golaha wakiilada oo ay si weyn ugu mintidayeen in isagana lagaga guuleystay siyaasadda togan ee lala ciyaaray ayaana waxa ay noqonaysaa mid ka soo xiraysa mustaqbalka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada kana soo jeeda gobolka Suul ayaanu codayn gudoomiyaha golaha wakiilada warbaahinta xuquuqaal oo baaris iyo dabagal dheeraada sameysayna waxa ay soo ogaatay gudoomiyihii hore ee Cabdirisaaq Khaliif Axmed inuu soo dhabartaabtay kaasi oo ku dadaalayay marnaba inaanu noqon Mustafa Faratoon gudoomiyaha golaha wakiilada waxana taasi sababayay magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Suul ay u ogyahay inuu kaga awood badanayo jokerka siyaasadda ee Soomaaliland oo ah qodobka afraad uguna dambeeya warbixinteena ayaa isku muujiyay guulo isdaba joog ah oo uu marna u horseeday mucaaradka Soomaaliland sida oo kale 2017-kii waxa uu calanka u sidey guushii ballaadhnayd ee uu gaaray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intaas ka horna waxa uu ahaa rugcadaa siyaasadeed oo go'aamiya maalmaha la guuleysanayo iyo sida oo kale qormada siyaasadeed ee lagu kaxaynayo qorshaha markaas loo baahan yahay waana shaqsiga keliya ee gudaha Soomaaliland hadalhaynta ugu badan maanta ay noqotay isaga oo ku kasbaday guulaha isdaba jooga ah ee uu horseedka u yahay iyo sida oo kale hanaanka siyaasadeed ee uu Soomaaliland ugu yahay qori horaadka iyo qofka keliya ee guushu ay saaxiibka la tahay hogaamiye Maxamuud Haaji Cabdi iyo urur siyaasadeed ka uu majaraha u hayo ee ka ah ayaa kaga qaad qaadasho batay maanta xisbiyadii mucaaradka ahaa ee hore u jiray aqalka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland taasina waxa ay si cadaah ah uga qaaday furaha siyaasadeed ee Soomaaliland inuu yahay mas'uul ka haya afartan qodob ee ku deernaa doorashada Mustafa Faratoon ayaa ah kuwa Soomaaliland u ah guul siyaasadeed ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed